wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa maanta xadhiga ka jirtay qayb cusub oo lagu kordhiyay dugsiga hoos dhacay ee degmada Baledheeg oo ka mid ah degmooyinka gobolka Togdheer. Qaybtan cusub ee lagu kordhiyay dugsigan oo ka kooban laba fasal, xafiiska maamulka, xarunta kaydka iyo waliba qalabaynta dugsigaasi, kaasi oo dhismihiisa iyo qalabayntiisaba ay ka dambeysay xarunta daryeelka caafimaadka ee fadhigeedu yahay magaalada Burco, kuwaasi oo ay iska leeyihiin muwaadiniin u dhashay Soomaaliland. munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jiray qaybtan cusub ee lagu daray dugsigaasi oo isla maanta lagu qabtay gudaha degmada Baledheeg ayaa waxaa maanta ka qayb galay saraakiil sare oo ka socota wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. mas-uuliyiinta dhistay xaruntaasi maamulka degmada Baledheeg, maamulka dugsigaasi, duqeyda iyo waxgaradka deegaankaasi iyo waalidiinta iyo waliba ardada. gudoomiye ku xigeenka waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Oday oo isagu maanta ka jiray xadhigga dhismaha xaruntaasi cusub ee lagu daray dugsigaasi ayaa waxa uu soo dhaweeyay waxtarka xaruntan dhistay ay u geysatay waxbarashada, kaasi oo uu sheegay inay dabooheen baahi ka taagnay dugsigaasi dhexdiisa. waxaana ugu baaqay gurbajooga gobolka Togdheer inay dadaal ku bixiyaan in la taageero waxbarashada. maamulaha xaruntana daryeelka caafimaadka Burco Dr. Axmed Xaaji Xasan Cawad iyo marwadiisa Dr. Khadiija oo ah muwaadiniinta ka soo jeeda gurbajoog waddanka Jarmalka ee Soomaaliland oo haatan xarun caafimaad ku haysta magaalada Burco, isla markaana iyagu maalgeliyay dhismaha iyo qalabaynta qaybtan cusub ee lagu daray dugsigaasi, ayaa waxa ay maanta munaasabadaasi mar ay ka hadlayeen ay tilmaameen inay gacantoodu noqotay mid ay ku farxeen kadib markay arkeen goobta ay geliyeen maalgelintooda. muwaadiniintan ayaa waxay xustay inaanay ka caajisi doonin inay gacan siiyaan bulshada, waxaanay xuseen in maalgelintan ay ka keeneen muwaadiniin degan dalka Jarmalka ka soo jeeda Soomaaliland, kuwaasi oo iyagu ay gacmahooda ku ururiyeen isla markaana ay u doorteen inay dhinaca waxbarashada u tahay dhinacyada ugu muhiimsan ee ay gelin doonaan maalgelintaasi. duqa degmada Baledheeg Cali Faarax Cali ayaa isaguna ku dhawaaqay inay maalgelintan ay tahay mid ay u baahnayd waxbarashadu. waxaanu kale oo iyaguna ka hadlay munaasabadaasi lagula kala wareegayay qaybtaasi cusub maamulka dugsigaasi Maxamuud Jaamac Geelle oo ku sifeeyay tallaabadaasi mid waxtar u geysanayso ardayda dugsiga. maamulahan ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hadlayay baahida ay daboolayso maalgelintaasi, ardada qaarkood ay wax ku baranayaan dhirta hoostooda isla markaana ay maanta helaan fasallo cusub. sidoo kalena munaasabadii maanta xadhigga lagaga jarayay qaybtan cusub ee lagu kordhiyay dugsiga hoose dhexe ee degmada Baledheeg ayaa iyaguna waxa ka hadlay duqey iyo waxgarada ka soo jeeda deegaankaasi, kuwaasi oo si weyn uga mahadceliyay dadka maalgeliyay deeqdaasi. dugsigan hoose dhexe ee degmada Baledheeg oo ay haatan wax ka bartaan arday gaaraysa ilaa iyo 400 oo arday ayaa waxay kaalmadan u soo kordhisay gacansiin cusub oo kaabi doonta waxbarashada deegaankaasi. yuusuf ibraahim warsame, Burco.